عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا نقول شنو هنا محمد يوسف بليل بضة وما انت نوغي يميت السويدن احنا نقول شنو هنا سولو محمد بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سنتي رحت دمان سيدة في عنا سولو حسين سواء الكي هو ده سفر كيف صح دل تبيه دي باتيمد إن يد طبعا الحال كمتك وقاعد طبعا إن أنت أسانو من إن شاء الله تعالى يين أصحابتي اللي لقاته وقتي بشا فصح اللي هي هدي إلهي رضو إن ما شاء الله ولا قوس راس مال ولا سمي مريان رتي مال هذا كف مال ما أنت ما يشوفون أي سرد بمريان إن كل واحد ولد قوي الصعدة aan ku haboonayn meediha ayr socda wa lobby wa xudxudasho iyo helida kalsoonida siyaasiinta Sweden marka meel wanaagsan bay marayaan marka waahid aad iyo aad wanaagsan ee baarlamaan aad ku leedahay Sweden waxaan ku leenahay saaxiibo badan aad badan runtii ee balse sidaan ku sheegayba hawlaha aanu ka shaqeynaa maadaama yihiin hawlo lobby ah oo xudxudashaa inta badan ee waxay ku wanaagsan yihiin dadabadiisa sidaa daraadeed waxaan ku soo koobayaa inaan meel wanaagsan marayaan insha Allah ta'ala khayr iyo barwaaqo iyo bashwash iyo midnimo iyo iskaashi iyo wada jir baan rajaynayaa iyo horumar aad iyo aad iyo albaahsan albaabku garaaya imikaba runtii imikaba daadweyd waxay noo aqoonsan tahay inay nahay de facto nation wadan lala xiriiro oo adduunyada dhan la macaamisho waxa dhiman kaliya toon kursigii lagu yeelan lahaa jubcada qurbaanka raaxaysa kaasina uu soo dhawayay insha Allah ta'ala anaa maxamed abu tursa waxaan halkan aad ugu soo dhaweynayaa saaxiibkay maxamed yuusuf biliid badda soo dhawow soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo ka soo degay garoonka caalamiga ah cigaal airport saaxiibkay maxamed yuusuf biliid badda maxamed waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow wadankaaga kusoo dhawow wixii xoog ahe kalena adaan la siin doonaya hawlihii aad ku foognayd insha allah waan soo dhaweynayaa guddida ixtiraaf raadinta ee reer Sweden badda aad baad idin salaamaya soo dhawaad anigu waan baxaynaa maca salaama bismillaahi raxmaani raxiim anagoo dhalinyaradii reer Golchanaa waxaan maanta soo dhaweynaa maxamed yuusuf biliid badda kusoo dhawowaan leenaa waddankaagii hooyo maasha allah dee waanun ku ognahay inaad tahay dadka ugu haldoorka soomaaliland ee u halgamaya ictiraaf raadinta marka soo dhawowaan ku leenahay halkan soo dhaweynaynaa maxamed yuusuf biliid badda oo ah adeegyaashii ururka 20 February ahna halgamayaasha dibadda uga halgama ee ictiraaf raadinta Soomaaliland waxaan aad iyo aad mahadcelinayaa dhammaan inta isku hawshay xilligan aad ku lushahay ee ka yimid guryahoodii hawlahoodii ay isku kay inay soo dhaweeyaan aad iyo aad wad mahadsantiin mar waahid in jasaaka la khayr wad mahadsantiin